ما عضيته ده حاجة بك عضينيسا مع الرئيسية مسوا أكون أخسية بيتر أصابنا لين تبرفون لو وشو قال لقنا ذي فيه كر لقنا قو بانك لقنا قو وشو لقنا قو كل كشة لقنا قو قو قويستو لا ديو درندل مرسدو أدورا لهو كبو يقاني أرأي ما كون أخسية مسوا الرئيسية بيتري مركاسو أشهاتي ما أنت يوحي لي ينموحي شاضو وأبدقر مختار وده جوتي صاقبصو aniga naag hawiye iyo nin hawiye haddu inta xeebtayda soo galo aniga isku kaydaydaan inaad wax iga sheegtaan anigu dadka masaakiinta ah ee aad maskaxda ka haysataan anigu ma ihi maama milyoon baa lay dhahaa baraha bulshada markaan ku jiri jirayna waa iska keen celin jiray intii aan nasanayayna tiktok saasaan idiin fiirsan jiray ninka aad dacayda cad oo gabadhii quruxda badnayd oo ma jeerteen habeen iyo maalin ka laalaaday ee aad ka celin weydeenna waa arkayay nin 30 sano jira nin 150 sano jira ha u dhuunto fifa hawiye waa gadaal ka gaar muxub bay kasoo dhargeen waan bay kasoo dhargeen digir bay kasoo dhargeen masagay kasoo dhargeen dhuusadii baa u urayso ma qubaysanayaan energy baa ka batay oo yaa ku gaara hadde kuwaanuna waa raaxaysanayaan cilaan bay marsanayaan perfume bay isku buufinayaan unsi baa u shidano waaba ku qareexaysanayaan quruxdayda kuwaan qardaf qardaf bay ku hayaan aniga waa idin aqaana waxaa isiin lahaydeen meel kale allah iga siiyo waxa igu tari lahaydeenna meel kale la iga taraya daarood haddaan waji ka waayay hawiyo waji ka raadin maayo anigu daaroodna waa kan maalin walba ninkaa madow anaase baraha bulshada kuu soo galo tiktok kuu soo galay nin raga haddaad tahay gabar daarood ismaaciil oo dambe adoo wax ka sheegaya aan ku arko fakti baan kuu sheegaya waa run aniga iyo ku rabi waxba aniga iima qabtaan daarood waxba iima taraan laakiin magaca aad leedihiin baan ana leeyahay magaca inaga wada dhexeeya gabdhaha la caayaayo ninka qaarka madow yah oo caayaayana yah waa gabdhihii daaroodka markaasa ilaahay ceebtiisii bannaanka keena gabadhii cambaalka baarada ku ufta gabadhii ufta lagu shubay wixii cadaayo baaradii baqbaq ku yaalleen sahawiye maahayn go is around baa la yiri so waxaan idiin sheegayaa runtu waa run beentuna waa been nimanka daarood oo liigaya iyo naagaha daarood oo macaan dharaglada ah waxaa idiin sheegayaa meeshaan ama ku noolaada ama ka noolaada wax u dhexeeya ma jiraan nin 30 sano caqligiisu yahay yah caqligiisu 30 sano ninuu yahay anigoo 150 sano uu yahay mtaqaanaayeeto darajadaydu ay tahay aniga iigu talin maysaan ninka qaarka madow ee korka madow ee dameerka rarta ee dunta xun ee dadka xaday anigu waji kama sugaayo unukaa iskale magaalo madaxdii unukaa habeen walba ka xinaayo yaa ku dhinta unukaa iskale ku haya ay kulligood ilaa shaqo kale ma hayaan fifa hawiye ha dameerkii buu saaran yahay fifa hawiye ma yaqaanaan sida loo unsaday sida loo catarsaday sida loo nastay sida loo raaxaystay iyo midna ma yaqaanaan ha ordaya fifa hawiye.